kulanto aan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno gudoomiyihii gudiga doorashooyinka doorashadii Jubaland ka dhacday sanadkii 2019kii haatan ah musharax xildhibaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Hamza Cabdi Barre gudoomiyihii ugu horeyn ku soo dhaw SSTV ama santaa wadawa waa hagaag adoo ma santaa gudoomiyihii wareysigaana dhowr qaybood buu ka koobnaan doonaa duu baahwadul ogolaado oo waxa weeye ay qayb ka tahay musharaxnimadaada abaaraha ka jira Jubaland oo hadda ay xaalad adag dadka ay wajahayaan iyo waliba xoolaha ay dhaqanayeen gaar ahaan dadka reer miyiga iyo sidoo kale doorashadii Jubaland ka dhacday sanadkii 2019kii oo adigu aad ahayd gudoomiyihii gudiga doorashooyinka bal marka hore aan ku bilaabaynaa doorashadii Jubaland ka dhacday sanadkii 2019kii oo aad gudoomiyaha ka ahayd waxaa jira hadalhayn badan oo ay ka dhalatay hadda doorashooyinka dhacay marka qaarkood sala ayaa loo soo qaataa gudoomiye bal doorashadaas iyo qaabkii ay u dhacday haddii aad bil xukuma naga siiso oo bismillaahir rahmaanir rahiim waa mahadsantahay ilkacsi adiga iyo TV-ga iyo intaana daawanaysana waan salaamayaa doorashada 19kii bishii August ka dhacday magaalada Kismaayo dadan waxa ay doorasho state waxay ku soo aaday Xili Jubaland iyo dawladda federaalka ah oo khilaaf oo ka dhex jiro mararka qaar kood soo muuqanay mararka qaar koodna aan soo muuqanay xilligaas ay ku soo aaday marka waxa la dhigi karaa waxay ahayd doorasho la bilaabatay khilaaf u dhaxeeya qaar kamida dowladaha taqriiban la dhigi karo qaar kamida ma ahayn xilligaas dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka madaxdeedii ayaa waxaa ka dhaxeeyay khilaaf marka khilaafkaas la kowsatay doorashadaas markii dambena ayada waxaa gaar ku ahaa dowlad goboleedyadii kale marka laga reebo Puntland sidii ay dowladdu ka rabtay si ay ugu soo baxay laakiin Jubaland way ku yar adkaatay taasa waxay keentay in ay dagaalkii u sii dheeraado marka waxaan dhihi karaa waxay doorasho la bilaabatay khilaaf ku dhamaatay khilaaf ayay ahayd marka doorashada hadalhaynteedu meelaha ay maaragtay ay ugu badan tahay Soomaalida waxa weeye sida ay u dhacday iyo sida aysan ugu guuleysan dowladda federaalka iyada oo aad isugu dayday in ay wadadii iyadu rabtay ay marsiiso inaysan marsiinin taasa waxaa la leeyahay sidee ku badbaaday oo ay ugu suurto gashay Jubaland inay ay badbaado Jubalandna waxay u aragtaa runtii iyo annaga gudigay doorashada waxaan u arkaynay badbaadintaas ay Jubaland ka badbaaday wayfiskii markaa dowladdu ay waday inay Soomaaliya u dhan badbaado u ahayd iyo political systemka Soomaaliya ka jira iyo federalismka iyo in xukunka si nabada oo sharci waafaqsan loola kala wareego taas ayay waxay u ahayd badbaado ayaan aaminsanahay waxaad ahayd gudoomiyihii gudigii doorashada ee madaxweynuhu magacaabay ee doorashada qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo markale ku soo baxay waxaa jira musharaxiin kale oo madaxweynaha la tartamay laakiin aan iska diiwaangelin gudigii doorashooyinka gudoomiyaha oo ahayd iyagoo markaasi u arkayay inina dhaxdhaxaad ahayn arrinta noocaas oo kale ah oo laydinku eedeynayay ininaan dhaxdhaxaad ahayn oo qayb cadaalad aha inaan u qabanin doorashada maxaad uga jawaabaysaa horta waxaa runtii guul ah raggaas oo dhan hadda intoodii badnayd ama waxaan dhihi karaa kulligoodba ayaga Jubaland iyo maamulka Jubaland sameysmay madaxweyne Axmed uu hoggaamiyay hadda wax khilaaf ah oo ka dhaxeeyay ma jiraan qaarkood waa wasiiro qaarkood waxa weeye waa xubno kale oo runtii la shaqeeya madaxweynaha saaxiibeyhin aad isugu dhow yihiin marka taasina waxay ahayd guul bay ahayd laakiin sidaan sheegay maadaama dowladda federaalka ah dhowr dagaalkeedii dhowr step ayuu ahaa anigu horta magacowgana la magacaabay anigu gudigaan ku jiray 7 qof ahaa la magacaabay waxay ahayd magacaabida dastuuriga oo constitution ka Jubaland ba qoray in madaxweynuhu
inuu wareegto ku soo saaro oo magacaabo ee baarlamaanka laga ansixiyo ee kadib la dhaariyo oo isaas ku shaqeeyaan anaga processka saxda ah ayaan soo marnay qodobka labaad anagu waxa la wixii aan ka shaqeynaynay ama aan ku shaqeynaynay wuxuu ahaa xeer ee anagu joogin la sameeyay oo Jubaland ay sameysay oo kasoo bilowday golaha wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha dan golaha wasiirada la soo mariyay kadibna ee baarlamaanka laga asxiyay madaxweynuhu saxiixay ee marka kaasna waa ku shaqeynayna marka inaan kaas ku shaqeynayna constitutionka Jubaland ayaa asagana sheegay marka anagu horta dad saas oo constitutionally mandated ayaanu ahayn oo sidaas ku shaqeeya waxyaabaha keenay in musharaxiin badan oo runtii rabtay inay ka qayb gasho doorashada ay uga qayb gali waayeen waxaan filayaa waxay un qayb ka tahay khilaafkaas dawladda federaalka iyo markaas stateska ka dhaxeeyay un bay qayb ka ahayd laakiin anagu dadaal baan sameynay markiina la magacaabayba waxaan training u nimid anagu gudiga halka Nairobi waxaan fursad u helay in aan ay aan la kulan ayuu waliba codsiga ayay ka yimid oo waliba codsiga soo mariyay UN-ka iyo maxaan ku dhahaa in qoladan oo European-ka ayay soo mariyay ayaa waxaanu anagu chance u siinay in aan intan la fariisano musharaxiinta ugu muhiimsanayd magaalada Nairobi in aan wax alla wixii ay tabanayeen marka maadaama cusbayn iyo bal aragtida waxa ay iga rabaan inaan dhageysano fursadaas aan siinay waliba shirka waxa naga qayb galay UN-ka iyo European-ka way joogeen waxaanu ballan qaadnay anagu deenaan dhexdhexaad noqonayno waxaan ballan qaadnay inaanu diyaar u nahay inaan doorasho nadiif ah qabanno ayagana waxay markaas naga codsadeen culays nagu saareen in ay ka baqayaan in campaign-ka aan loo ogolaan oo inay campaign gareeyaan aan loo ogolaan oo campaign-ka dib loo dhigo oo la lug xiro oo deedna markay laba bari ka dhiman tahay la yiraahdo waa la campaign karayn karaa oo deedna sidaas doorashada ay dhinaca ugu badato annaguna taas waxaan u ballan qaadnay inaysan noqonayn waxaan ka codsanay inaan sharciye inaan sameyno ay u baahan tahay xeerarkii lagu campaign gareyn lahaa inaan sameyno maxaa qofka mamnuuc ka ah maxaa u fasaxayay sidee asaga xuquuqdiisu maxay tahay taas runtii pressure adag bay nagu saareen oo ta keentay in markii dambe dee la fasaxo cid waliba ay campaign gareysato bil Ramadaan ba markaas soo aadanayd waxaan xusaa bishaas oo dhan dee idinku baa aad baad la socotaan in ay afurro la sameyn jiray oo la campaign gareynayay oo si toos ah ay u campaign gareynayaan ugu dambeystii aniga waxaan la kulmay wakiil ayaga markaas mas-uuliyiintooda ka mid ahaa oo matalay muddo 2 saacadood ayaa wada fadhinay waxaan ka codsaday in ay registration subiyaan oo ay ka soo qayb galaan waxaan ku dhahaa doorashada wuxuu ii sheegay in u baahan yahay inuu saaxiibadii uu kula laabto arintaas asaga laakiin ra'yi ahaan markaa waa la qumanay marka kadibna isla habeenkiiba text message buu soo diray walaal walaalow nimankii waa diideen hawshii marka anaga nooma kama qayb gali karno anagu marka waxaan u arkaynay in ay un tahay influence ka socda dhinaca villa Soomaaliya ayuu baan u aragnay marka sidaas u maanaanagu u qaadanay laakiin anagu waxaan isleenahay fursad kasta oo suurtagal ahayd waan bixinay dib baan u dhignay registration-ka haddana marka la dib u dhignay waa arigaas oo la xiriiray oo la kulmay maxaan ku dhahaa waxaan u dirnay cid kasta oo aan u diri karnay ayaan u dirnay including xataa UN-ka madaxdooda Soomaaliya u joogta marka cid kasta oo aan u dirnay laakiin kumaan guuleysanin runtii qayb ka mid ah oo xoog badan inay registration-ka suubiyaan kumaan guuleysanin program waxaan laga garab sameeyay parallel ah oo kan la fiirsanayo oo la leeyahay marka wixii ay sameeyaan anagana aan ku dhawaaqno wax kasta lagu dhawaaqo anagana kaga daba dhawaaqno wax kasta marka wuxuu ahaa actually dagaal qayb ka mid ah dagaalka oo villa Soomaaliya ka imaanayay baan anagu arkay iyagu markii qaar wakiilada xitaa la kulanteen ama kuliba magaaladii waad wada joogteen oo way idin soo gaarayeen waxyaabaha ay tabanayaan cabashooyinka ay qabaan iyo waxyaabaha ugu badan ee marka iyagu ay dalbanayeen maxaad nagu sheegi kartaa
أنا وده هرتا وح أنا ينوسو كذيين أو أما إنه كينن ما قرالة أما عطسيه ما يجرين به. أنت فرح بدن إن بدنو كم ده هذا الله مسؤولين تا قار كود وحيب لها إن جودي جماعة قنسين وما أقولين. قارنا وحي هذا الله ده وي مربع مال بسومريين. لكن أن مركز صد الضوء أنجا وح عبشاء أو نويمت ولا لها مشرحين تها نوعي ماضي أو أما أف أورال أما قرالة أو أنكهلني مجرين أنا ونوال حريرنا وكان كل شيء وأنا ود حريرنا أيه نواد ديدين مركز وحنسكون دينين عن دنعيك على سان كل شيء قدرنه دنعي هذا سنكون مجوريسن مركز de anagu intaasun baahayd kraan kanagu waxaan qaban karno intaasun baahayd laakiin anaga waxa qorshahay uu ahaa cid kasto oo ka soo qayb gashay inaan si nadiif ah ina doorashada soo qabano oo dadku dhan wada arkayaan ayay ahayd waxaan rabnay in laga soo wada qayb galo oo xataa dawladda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha inay timaado oo ay goob joog ka ahato waxaan rabnay inay UN ka imaadaan oo goob joog ka ahadaan ee amison police ba dabcan joogay oo maareeytay ayagana doorashada no ilaalinay maalintii baarlamaanka doorneen marka anagu inaan intii xad ah inaan wixii transparent ka dhigno ayaan isku dayney laakiin dagaal nooga socday dhinaca dil Soomaaliya ayaa wax walba oo dadaal oo aan sameeyno runtii hor istaagay xilligaas waran waa jirtay khilaaf u dhaxay dawladda federaalka iyo Jubaland intii aad hawlaha doorashada aad wadeen maxaad nooga sheegi kartaa ama aan siin kartaa oo cadeymo ah oo muujinaya in dawladda federaalka ay dagaal idin ku waday ama ay saameyn ku lahayd musharaxiinta kale ee tartamay horta dagaalka kale ee Jubaland lagu hayay waa waan iman doonaa laakiin midka doorashada ee dagaalka doorashada aad buu badnaa runtii waxaana ku kaha number 1 in la diiday dawladda federaalka hor istaagtay gudiga in la caawiyo oo sidaad ogtahay inaga Soomaaliya dawladda hay'adaha kala duwan waxa caawiya caalamka caawiya bisha caalamku inay gudigaas ay $1 ku caawiyaan waa way dawladdu way diiday number 2 waxay si in la yaab leh ay mar walba ay waraaq u soo saarayeen arintan doorashada aan wadnay lid ku ah oo kulligood constitution ka saacad u khilaafsan haday noqoto kan dawladda federaalka iyo haday noqoto kan state ka labadaba si toos u khilaafsan oo de ilaa aan ku tin ilaa iyo xaaladi aan filaya ilaa 6 jeer oo waraaqo la soo saarayo oo constitution ka baalmarsan ilaa la yiraahdo maxaan ku dhahaa in odayaasha laga hadlo gudiga laga hadlo dawladda federaalka iyadoo anaga qabanayna doorasho ay dhahdo waxyaabaha la yaab kale oo runtii qofkii constitution-ka Soomaaliya wuxuu ka fahamsan oo aad u fahmayo dadka Soomaaliyeed dhan ay markhaati ka yihiin ayay ahayd waxa kamid ahayd in gudiga la soo dhexgalo oo la isku dayo in la qaybiyo iyadoo incentives kala duwan la adeegsanayo marka waxaan dhihi karaa wax kasta oo lagu hor istaagi karo doorashadaas runtii dawladdu way sameysay waxa ka mid ahaa in odayaasha ay dhexgasho oo odayaashii qaar ay ka sameysato oo dadna ay isku dayday inay maaragtay doorashada ku candhagoyso ina doorasho dhicin maadaama odayaashii aynan soo xaadirin dadka ka meesha iyaga u joogay mise way soo wiciyeen waxa way kuwa dadanka doorasho odayaasha meel ka sii joogeen gobolka gudaha joogeen waxay joogeen jubada hoose xamar bay joogeen qaarkood xataa Kenya joogeen intaba waxay isku dayeen inaan odayaasha markaan u yeernay inaysan imaanin ayaa la isku dayay si xoog leh ayaa la isku dayay laakiin runtii waxaan aad ugu aamanayaa inuu mahadcelinayaa odayaasha reer Jubaland iyagoo danta guud fiirinaya ee maslaxada inay doorashadaas si xoog leh uga soo qayb galeen oo xataa listigii maxaan ku dhahaa ay dhaheen odayaal ma aha ay soo saareen markii UN ku ay u tagay kuwana arkeen inay kuwii u yihiin oo aysan waxba difference aysan u dhaxayn odayaashii iyagii rasmiga ah ee dawladdii hore soo dhisay inay yihiin
marka laga tago labo kamid odayaasha waaweyn oo markii dambe xataa oday kamid ahay odayaashaas uu asagana uu systemka u taageeray dhammaan intii kale way imaadeen ayagaana soo xushay xubnihii ee xildhibaanada ayaa keensaday marka guul bay ahay taas laakiin isku day fal badan baa jiray oo ahayd in runtii doorashadaas dowladda ay hor istaagto aad bay u sameysay adiga shakhsiyan oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka xilligaasi dowladda federaalka marnaba ma dhacday in ay si toos ah kula soo xiriirto oo ay kala hadasho arrimaha doorashooyinka aniga wax horta si guud constitutionally de wax ay meel ay isoo mari karaan ma jiro because anigu state yar baan waxaan ka ahay guddi u magacaabay baan madax u ahay constitutionkana soomaaliyana meel qoreysa inaan meel hoos tago oo aan u report gareeyo ama ila soo xiriirto oo dowladda federaalka ah ma jirto sideedaba si guud marka oo iska friendly ah dad ila soo xiriir way jiraan si negatively ah dowladdu inay ila soo xiriirtana way jirtaa ama maxaan ku dhahaa xubnihii dowladda ma aha laakiin dad laga yaabo inay wakiil ka yihiin ama ay soo direen oo aan is aragnay way jiraan marka wax si wanaagsan oo positive ah dowladdu marna ilama soo xiriirin ama tala hay weydiiso ama iyagu waxay rabaan ay sheegaan marna ilama soo xiriirin laakiin nooc aan positive ahayn oo negative ah oo xiriirkooda isoo gaari waa jira waxaa jirtay xilligaasi in diyaarad ay Itoobiya leedahay laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo markaas lagu eedeeyay in ujeedkooda uu ahaa in doorashada ay carqaladeeyaan ama ugu yaraan xitaa la xiro madaxweynaha Jubbaland oo xilliga musharax ahaa Axmed Maxamed Islaam maxaad nagu sheegi kartaa arrintaasi ama dhacdadaasi iyo qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba sidii loo maray waxaa ka horreysay in cunuqabatayn lagu soo rogo dadka soomaaliyeed ee reer Jubbaland in dhibaato fara badan ay kasoo gaartay arrintaas economically waxaa soo saartay xataa rugta ganacsiga ee Jubbaland waxaan umaleynaya inay xilliga akhriseen khasaarihii kasoo gaaray cunuqabataynta dhibaatadii lagu sameeyey dadka reer Jubbaland oo report rasmi ay kasoo saareen cid walba u direen waxaa dhici jirtay dee ood la socotaan in dhibaatadii ka dhacaysay dhoobley dadka soo safra ee raba Kismaayo waxaa ku dhici jiray kuwa Kismaayo socda xataa kuwa officialiska baasaboorada ka reebo maalmo qaarkood in airportka lagu xayiro qaarkood in la xirxiro oo meesha laga maaragtay laga ugaarsado ayagoo weliba mararka qaarkood xataa hayb qofka yaa tahay la dhahay macruuf baahed waa arrin jirtay ahayd oo runtii dhibaato aad u foolxun ayay ahayd waxaasoo dhan waxa dadku sameynayeen waxay ahayd dowladoodii ay iyaga doorteen ay ahayd inay matasho ayay ahayd waxaa taas diyaaradda markaanu imaado qaybtaas cunuqabateynta iyo dadka la xirayo iyo aftuubka qaar madaxda la aftuubayo unbay qayb horta ka ahayd laakiin deetan waxay la dheerayd oo la yaab ahayd in dowladdii iyadu isku tilmaami jirtay inay tahay dowlad dhinaca wadaniyadda ku fiican dadka karaamadoodii soo celisay sharaftoodii soo celisay ajnabigii dadka soomaaliyeed walaaqanayay ka celisay oo ka hor istaagtay dowladdii sidaa ahayd ayaa runtii soo adeegsatay dowlad shisheeye ciidamadeed weliba commandosteed soo adeegsatay dad soomaaliyeed oo iyadu xukunto doorasho soomaaliyeed oo ay ogtahay constitutionally dadkan inay xaq u leeyihiin iyagu maamushaan marka arrintaas way dhacday way jirtay nasiib darro magac xumi iyo taariikh xumi kuwa madaxda ahaa xilligaas haysata oo aan weligeed ka hareynin oo jiilba jiil dadka soomaaliyeed ay qori doonaan ayay ahayd runtii marka arrin aada looga murugoodo ayay ahayd arrintaas way dhacday laakiin dee Jubbaland iyo dadka shacabka reer Jubbaland iyo maamulkooda markaas jiray runtii maamulkii jiray intaba way iska kaashadeen inay iska caabiyaan marka guul bay ahayd Soomaaliya usoo hoyatay ay lafteeda oo taariikhiya oo dadka Soomaaliyeed inaan juujuub iyo cabsi iyo kamaandoosi la soo kiraystay inaan aan lagu cabsin karin ayay runtii ayay ahayd marka waa guul Soomaali ku faani kartaan dhihir karaan
سكوبن مركه وجيتك وين حاوي قرشها سمحوها وحي هيدون سيجود إن دورة شذا الوعر قلدي من مرنا دورة شمس كدين أي هيد وحي أنت هكبرن المقف بيسوي حد ربان ما مديل ربان مين سك هذا السنة يعني أنا مؤهل لكن وحان هباون وجيتك وين وحوها ماشي إن دورة شكدين وحقق سؤال شو قدم بس إن دورة شذي جبل أنا حلي جاسي عن حاوي كاوي دينيو حاوي مدن ادو قدميه قدو دورشوين كي خيلغاسي اها امسنت هي 100% 100 دورشدي جبلان خيلغاسي كدحد اني ادعدي سي حر حلال يا ولي بده فرنان اه بروسيسكا يو حبك دورشدي لو فلي وي كلا دوين بروسيسكا او اها خيركي قرنا dadku ka sheegay jireen saddex baa la soo gudbiyay inta la soo gudbiyo waxaas wax badan baa la buuq jiray wad garneysa xeer anaga naga horeeyay buu aha hadii ay doldolale leeyeen anaga masuul ka minayeen gudi doorasho sidoo siyaasadda way ka madax banaayeen markii la magacaabo waxa weey sharci baa jira sharciyaas ay wax ku maamulaan kaan baa laga rabaa in ay ugu raacaan anagu marka xeerkaas hadii ay ku jiraan doldolale ay ku jiraan dadku xaq bay u leeyihiin way comment garayn karaan لكن أنجو مثلنا هاي إن أنت تاجيها تبرتيها إن أمام الله سحر أو حرارة أو عط أو ضدك أي قوة جدًا إن أمام الله بان أركلها يا نشاح وحنا مثلنا هاي هدي ضدك مش رحين تي أي شانس نوصين لها أي وقران لها أي إنك سو قريب قران إن أي لفتو أي مرخاتك النقل لها أي إن أي إن أي إن أي إن أي ay maareeyte dadkii diiday baan ka wadaa dad musharaxiin waa jireen laakiin dadkii diiday ee aan ka soo qayb galin ee ologa markaa la aha masaxiibada la aha ee villa somali haday ka soo qayb galin lahayn waxaan aaminsanahay in ay noo marqaad ka calaynayaan shaqadan qabaneenahay shaqo xalaal waagaa arimihii doorashooyinka jubbaland ee xilligaas intaas ayaan gudbina mudane jubbaland ama geyiga soomaaliyeed ba abaara ka jira jubbaland maalihii ugu daraaba ahayd ee aadka xilli horeba cabashada looga keenay ee dadka waxa weeye garaan dadkii reemiga iyo waxa way xoolahi ay dhaqanayeen ay abaartan saameyn ku yeelatay maalmahan wada socota inay jiraan muqaalo dad xoolahoodii maartay uu ka dhamaaday oo waxa way abaartu ay saameyn aad u culus ay ku yeelatay waxa tahay muwaadin reer Jubbaland mas'uul ba tahay haddana dabcan kulli xilba u tartamaysa oo waan u iman doonaa maxaad kala socota xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Jubbaland guud ahaan geeska Afrika oo dhan abaara ka jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala soo waraabiyo abaarahan Ilaahay dadka ka duqado aafo weyn waay runtii markii loo imaado Jubbaland way ka sii meelaha ugu daran ayay ku jirtaa si guud deegaankan Jubbaland jubada dhaxwada ogtiino waxa way daboolan tahay عند حق وور هاي سنة كنت ما بتشتبه وحاويد ومال حرم وأمن الآن أي كشرت بروبلم كشرت ضد كاس مددر أي عقابي فنتو رنتي هو ذا رول كي مال والبوك حرمته مال أنك حرم مشربه أنت لجور هايو قبل كجدو يو ديجان كجبة هوسة قبل كجبة هوسة dibaata aad u badan ba ka jirtaa gugu lama arag oo gu fiican kama diin deegaanka runtii haddana dayrta hadda waatan xilligi dayrta lagu jiraa ayadana waa wan jeednaayo de waxa kama jiraan waxa soo foole jilaalki oo xilligi dheeraa runtii ayadana oo abaaraha ilaahay de mar walba roob iyo barwaaqo uu keenin kara laakiin sidii aan uga baranay siinsiniska Soomaalida ay leedahay ee dhulkeen u leeyahay marka dhibaato aad u badan ba jirta dawladda Jubbaland gaar ahaan wasaarad baa la sameeyay oo maxaan ku dhahaa arrimaha maareynta musiibooyinka iyo gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ka shaqeysa dadaal badan bay sameeyeen waxa ugu badan ay sameeyeen waxa weeye inay macluumaad soo aruuriyeen oo meeshaas waxay la wadaageen internationalka waxay la wadaageen dawladda Soomaaliyeed waxay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed meeshaas marka hadda saacadan aan hadlayno magaalada Kismaayo airport-keeda iyo magaalada
انت ود حيسا وحال لمر الله بختي لود بختي لود على لمر الله هي قرمونك على لمر الله هي ودك ودون وي سو قحن وحاي كو سو قحن ميله تولوينك مغالوينك وحا هيست بيلان شلتلان ميل دغان ما هيستان انت انت الان با هيستا مدحوينها دولد شبلان يو انك شرب ولا قلاي هيدها دك رجاك بحيه إلهي بقرقار بحياة طبعاً وكرا حضلي رئيس الوزارة الصومالية وكي كهد لهي ودنك إنو حالة أدق قلي وكهد لهي مركي ودنك اللي لانا ميش وقدران هذا إنو جبلان وجبلان إيريا جبلان وهي مركا رونتي ميش هاس وحاو هاي دنيا ويبها بعضيبا لكن هذا دات كيسي لو بدبادن لها أيا لقى فكرية تبرت دواسة قرنة إسا قود أهان دولة الصومالية جبلان أيضا ويبا دي كاسي رونتي ويبا كاسي حقدرتها مركا داد كاس صومالية رونتي وحيوبا هايهين قرمت وحانا حالكم كتش يدنا يا رونتي فرصد نوفا إذن سنة إن دمان هيدها قرقاركا إيو داد كاس صومالية با إن لسحل قامو وضد كاس البدبادية وقف ولي بوحو هليكرو نوكو بدبادية ان دولة جبلان وحان رجينا يا دولة صومالية با ان اي كصوب حان كالين تودي ان اي عالم كاس الساحة ولا هدلان ان ضد كاس قرقار لوف ديو ان لوس ما يميلو اي ديغان اي ديغان وحان كودها اي لوغو دياريو ديغان كي عمتدي عبيتان كي وحي نولوشو دي لوغو ماريو marka tan waa emergency xaalad emergency ay si loo falgali lahaa in laga shaqeeyo kadibna recovery ga dhawaan hadii ilaahay roob keeno insha Allah sidii dadka loo dejin lahaa iyo strategy ay ku sii noolaan lahaayeen in ayadana la jeexo ayaan rajaynayaa insha Allah marka anigu runtii aadna waan uga murugooda dhibaato badan waan ugu haysa waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis inaan waxba la hagaajinaynin oo shacabka iyo dawladduba ay iska kaashan doonaan dadka in loo gargaaro waxa ma san tahay abaarahan inkastoo ay yihiin wax natural ah oo dabiici ah wayna dhacaan inta badan gayiga Soomaaliyeed ama guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed isku mar ay ka dhacaan dad badan waxay dhahaan hadii la diyaar garoobi lahaa oo dadkan reer miyiga xool dhaqatada loo sameyn la barakada waaweyn oo biyaha ay ku kaysadaan calafka xoolaha ay maartay cunaan ama daaqaan oo kale tan waxa weeye diyaar garow dhankaas laga sameyn lahaa marar badan dhibaatooyinka noocan oo kale ta soo noqnoqda waxaan ba laga qaban lahaa ma isleedahay waxa jirta ka gaabin iyo in maaratay dadkan reemiga haya xool dhaqatada aan loo hagar bixin oo aan sidii la rabay aan loogu adeegin Soomaaliya waxaan ogaano meeshii marayso in Soomaaliya dowlad hadda lagu eedeeyo maxay mashruucyada noocaas oo kale u fulin weeyday waxaan filayaa inaan ka jirin waxa u baahan wax kale lagu eedeeyay jir horta maxay amniga u soo weeydaa ka horeeyso waxa ugu muhiimsan waxa weey aniga adigu hadda aan israacno waan bixi lahayn wax halkan aan ka gali lahayn waxaan u aadi lahayn dhubli baan ka bixi lahayn baawur baan ka qaadan afadu baan tagi lahayn laakiin ma tagi karno marka waa amniga loo soo waayo horta bal jidka loo furi waayo oo dadka isugu socon waayeen dadka loo furi waayo ana waxaan qabaa dawladda hadii wax lagu eedeynayo meesha ay tahay in lagu eedeeyo runtii waana lagu eedeysan yahay in dadka Soomaaliyeed xilligan iyadoo lagu jiro xataa inaan waxba la gaarsiin karin waaniga kule jubada dhex way xiran tahay cid wax gaarsiin karta ma jirto marka laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin number 1 aniga priority waxa way amnigooda in la sugo number 2 ayaa marka waxa loo iimaana bal horta qofka marka aad gaarto ayaad qorshe development waxaan hadda aad ka hadashay waa arrimo horumarineed waa in la horumariyo reemiga in daamam la sameeyo in barkado waaweyn la sameeyo in loo diyaar garoobo abaaraha in forecast la sameeyo maxaa soo socda sanad saa noqon doona xaaladda in loola tacaamulo in xoolaha xataa lagala taliyo yaani ma aragtay ya hadda xilligan cimiladii soo badashay oo climate change u dhahay oo global warming had braid ay socoto maxaan ku dhahay xoolahi sidii loo dhaqan jiray ma loo dhaqan mise xoolaha waa la bedelay wax gaar ah baa looda geel lagu bedelaa xilligan waxyaabaha soo dhana waxay u baahan yihiin
in runti dowlad sal mugeed ku fadhida oo degan oo nabad gelyo hayntii u soo xidhiidhatay ayaa fiican inay hawshaas ka shaqeyso marka ana waxaan leeyahay hadda wax weyn oo aan ku aranan karoon leeyahay wallahi nimankan maxay daamay muqdi waayeen xaq u sameyn waayeen wixii ku horeeyay bay tahay in lagu aranto inay waxba qaban ba marka oo aan nabad gelyo la sugin marka aniga hadaan wax aananayo waxaan dhihi lahaa dadka nabad gelyo in la sugo ahayd in wax la gaarsiin karo xilligan ay ahayd ama heer federaal noqoto ama heer isteed ha noqoto gaabis fur badan jiro waxa jira muqaal aad loo wareejinay baraha bulshada nin reer Jubbaland ama wadan reer Jubbaland gaar ahaan dowladka dhoobley oo raisul laga qaaday loo badan lahaa loodi ay ka dhamaatay oo 12 neef ay u hadhay adigii laftirkiisa uu ka dhamaaday uu lahaa haaskiisii iyo carruurtiisii meel kale uga soo tagay oo markaasi aan la joogin deeman badan lagu yeeshay si uu loodii u badbaadiyo haddana waxa weeye ilaahay wax u badbaadiyay ayayba intii badan dhamaatay isagoo ooya waxaan filay inaad aragtay baa laga yaaba oo lagu soo gaarsiiyay daran intee leeg ba arintaas kugu abuurtay markaad aragtay daran aad u murugo badan horta kuwa isdilay baa jira oo dhintay markii ugu dambeysay aad aan nambarka ilaa 7 suicide ah maraya oo waxa weeye intee noloshii de markay ay dhinac walba ka soo xirantay isdilay ba ayaa jira marka waa dareen murugo leh waa dareen naxdin leh runtii waxa weeye waa nasiib darro dadkeenu kaas waliba ninka odayga walaalkeena waxa laga yaabaa inuu de fursad u helay meel uu ku ooyay cid uu la hadlay inuu arkay laakiin boqolaal sidaas oo kale joogta oo aan xataa jaanis cid waraysan karta iyo cid u tagtay midna aysan jirin marka meesha abaarta ka jirta oo hadda Jubbaland ka jirtaay xaalad caadi maaha waa abaar anigu abaarihii aan arki jiray deegaanka ku dhici jiray aad ugu xeel dheer waa marka waxaan runtii aan halkan baab uga dirayaa dowladda Jubbaland in xooggeeda oo dhan iyo waxa la waxay tabarayso ay maanta isugu geyso dadkaasi loo badbaadin lahaa waxaa kaloon baaq kale u jeedinayaa xukuumadda federaalka xilgaarsiinta oo ra'iisul wasaaraha Roble uu ka yahay ra'iisul wasaaraha wuu la socdaa wafdina wuu soo diray wuxuu dadaalna way geysteen laakiin xaaladdu siday moodayaan waxaa laga yaabaa in aad uga culus tahay marka mas'uuliyadda in la qaado maanta oo dadkaas la badbaadiyo ayaan ugu baaqayaa runtii kulligeenna dadka jaaliyadaha ee dibadaha jira ee deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed ganacsatada cid kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaas wax ka qaban kartana waxaan runtii ugu baaqayaa in si degdeg ah gurmad loola gaaro dadkaas oo walaalahayna aan u gurbanno oo aynan abaartu aysan xoolihiiba ka baabi'istay hadda inaysan dadkii aysan runtii baabi'in waa hagaag aad u mahadsan tahay mudane Hamza intaas waxaan u gudbinaa arrimaha abaaraha waxaan u imanaynaa musharaxnimadaada waxaa tahay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya doorashooyinka hadda socda maxaa kugu dhaliyay hadda inaad soo sharaxdo kursi ka mid ah kuraasta ee baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa maasan tahay horta musharaxnimada kursigan wuxuu la bilowday xilligan anigu siyaasadda Soomaaliya waxaan soo galay 12-kii xilligaas odayaasha qoray marka waan doontay kursigan waan raadiyay xilligaas ima suurtagelin haddana 2016-kii ayadana waan raadiyay waan campaign gareeyay waan orday ayadana ima suurtagelin marka wax cusub ma aha way soo socotay two terms oo hadda ka horreeyay kana waa third term igii waaye ayaan isku dayay saddexda marka muddo dheer baan soo daba socday waxaad bilowday ba muddo dheer baan soo socday laba jeer ma weyn garayn actually hadda inaan weyn garayn waan rajaynayaa waxaa igu dhaliyay runtii xilligaas dowladda Soomaaliya anigu nin iska academic aan ahaa oo siyaasadda ka fog laakiin aniga iyo tiimam kale oo saaxiibadaya oo aan islamid ahaynba xilli waxaa jiray
aan ku tashanay inaan siyaasadda galno waxaan aragnay jaamacadan wadi jirnay waan dhisi jirnay iskuulaan dhisi jirnay dana waxaan aragnay inaa waxa dhisnaa siyaasadda dumineyso siyaasad xumi waxa dumineysa waad dhisaysa waa la isdagaalamaya gurigiina wuu dumayaa ardaydana way kala carareysaa wixiina wax marka waxaan isniri walaalbay bahasho albay meesha ayan wax laga soo saxo oo siyaasad fiican la keeno oo aan dumayn maaragtay wixii la dhiso aan dumayn taasaan horta waxaan u aragnay inay aan siyaasadda usoo galnay si guud si gaar a anigu deegaanadan jubbaland baan ayaan anigu ka yimid marka waxaan arkay inay deegaanadaasi ay u baahan yihiin matalaad dad siyaasiina oo matala oo si dhab a u matala oo historigoodii hore iyo tan maanta isku xira waxaan aaminsanahay deegaanadaas waa deegaano historigoodii la gooyey si systematica loo gooyey oo historigii hore laga saaray meesha oo meel dhexe iyo intii dambe dagaalo sokeeya ay socdeen un historigu uu kasoo bilowdo dadka soomaaliyeedna mindsetkooda taas la geliyey u baahan marka dad siyaasiina oo dadka soomaaliyeed isugu xira historiga deegaanadaas tan maanta temporariga tii hore ay lahaayeen isugu xira inay u baahan yihiin ayaa ii muuqatay marka koowaad marka labaadna aqoonta siyaasadda ku dhisan aqoonta ayaan u arkay inay u baahan tahay yacni markaan fiiriyo jabhado askar waxyaabo badan baa maaragtay ayaa soo maray marka waxaan isiri war markan abay u baahan tahay in aqoontii iyo siyaasaddii la isku daro oo maxaan ku dhahaa deegaanadaas ay helaan dad labadaasba isku wata oo matala inay helaan marka aragti marka guud oon soomaaliya ka lahaa iyo mid gaara oon deegaankayga ka lahaa sababkood ayaa anu siyaasadda ayaan usoo galay kursigana taas umaan u raadinay waxaagaag waxaad sheegtay hadda inuu markii saddexaad yahay laba jeer ho doorashada 2012 iyo 16 maada helin haddase sida hadalkaaga ka muuqatay rajo ayaad muujisay maxaa keenaya rajadaas oo uu uga duwan yahay tartankaaga hadda aada gelayso waxaa weeye labadii jeer ee hore ee waxaa weeye aad soo tartantay ee aadan helin horta dee waxaan isleeyahay dadka odayaashaada iyo deegaankaaga iyo dadkaagu haddii ay laba jeer hore ku qadiyeen malaha hadda ku qadin maayo waan isleeyahay runtii marka labaadna waxaan labadii jeer horeba anugu kismaayo magaalada ma deganayn labadii jeer hore xamar baan joogay inkastoo mar xamarba lagu qorayayba laakiin hadda maxaan ku dhahaa beryihii ugu dambeysay iyo intii hadda aan joogay kismaayo aan joogay marka waxaan isleeyahay markaan fiiriyo cilaaqadaan la leeyahay dadka deegaanka dadkayga cilaaqada aan la leeyahay siyaasadda guud iyo xogogaalnimada aan ahay struggle-ka arka hore aan soo galay maxaan ku dhahaa dadkayga oo aan aaminsanahay inaan si mukhlisnimo ah oo ikhlaas leh inaan ugu shaqeeyey oo intaan joogay aan intaan shaqooyinkayga kasoo tegay culays fara badan madax xatuunka aan saartay kaariyerkayga xataan aan halis u geliyey inahaasoo dhan markaan isku daro dadkayga markaan akhriyo iyo sida ay maaragtay runtii ayagoo aada ugu mahadsan ay usoo dhoweeyaan markaan hawshaas in badanna ayagu igu dhaliyeyba runtii oo maxaan ku dhahaa raalli ka ah markaan intaasoo dhan isku daro waxaa iga soo baxaysa rajo fiican waxaaga aada maasan tahay kursigaa u kismaayo yaalla sida aada horeba u sheegtayba baahiyo badan baa iska jira bal deegaanka kursigaa hadda uu yaallo aada doonayso in aada waxaa weeye u tartanto markaad u kuurgashay maadaama hadda in badan aad joogta oo sheegtay inaad waxaa weeye muddooyin ku dambeeya aada u dhex joogtay baahiyaha markii la dhaho xaggee ugu badan horta si guud waxaa maskaxdeenna waa inay ku jirtaa meeshaan ka shaqeynayna waa soomaaliya
Soomaaliyana dhurufeedu way ka duwan yihiin dhurufaha dawladaha degan ee caadiga ah way ka degan yihiin way ka duwan tahay ninka xildhibaanka ah ee masalan Kenya ee xildhibaanka ka ah iyo midka Nairobi xildhibaanka ama ka Muqdisho ka ah way kala duwanaanayaan maxaa jira waxqabadkooda kala bedelaan maxaa jira imkaniyadkooda kala bedelaan qofkaas xagga jooga waxaa laga yaabaa marka la fiiriyo imkaniyadka uu haysto inay aad u kooban yihiin saa darteed expectationska dadka ba qaarkood ay qabaan kuwata xildhibaana doonayo oo dhahaa badaan soo jeexaynaa malaba iyo shidaalana wayba iska jiraanba laakiin markii aan aragti xog ogaalnimo runtii aan ku fiiriyo meesha waxa dadkaagu ay rabaan ay ka expectation kooda adi ka rajaynaya ama ay ka filanayaan iyo waxa meesha yaalla markaad isla fiiriso aad bay u kala fogyihiin waxa laga filayo oo dadku filayaan waxa weeye xildhibaanka Nairobi jooga waxa uu qabtaa laga filayaa inaad laamiya dhisto inaad scholarshipyo bixiso inaad ceelal qoddo inaad magaalooyin habayso inaad isbitaalo dhistaa ayaa laga sugayaa oo xaq bayna u leeyihiin dabcan inay dadku waxaas ku fakaraan laakiin dhinaca kale markaad fiiriso one fields oo loo allocate gareeyey oo meel u yaalla oo xildhibaanka uu soo qaado malaha waxa keliya marka uu xildhibaanka xaggaas markuu dadaalo uu sameynayo waxa weeye inuu matalo matalaad dhab ah dadka u sameeyo oo dareenkooda ayagii oo ay ka dhex hadlaan dadku dadkiisu ay ka dhex hadlaan oo uu xog ka hayo ayaga oo waxay doonayaan uu madasha Soomaaliyeed u geeyo oo si daacadan u geeyo inuu waxa yar haddii la helay Soomaali ay hesho ama scholarship ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdee ay meesha hayso inuu influence leeyahay uu deegaankiisa wax ugu soo jiidi karo wixii suurtagal ugu soo jiidi karo iyo inuu dee wixii caawimaad kale u geysan karo inuu geysto laakiin aniga waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan in aan ugu focus ka saaro ee aan kala hadlo dadka waxaasoo dhan maadaama aan wax badan ka qaban karin oo waxaan doonayaa aniga hadda aanan ayna meesha iigu horreyn waxaan qaban karaa waxa weeye inaan matalo iyo inaan focus ka saaro dhalinyarada qofka dhalinyarada anigu markaan arkay Jubbaland dhalinyaradu waa shaqalaan hooyaa ku dadaaleysa miskiin ah iskuulkay kasoo bixinaysaa xirubka soo bixinaysaa jaamacadda ka bixinaysaa si ula rafaadayso marka dambe asagoo jobless oo ag fadhiisanaya magaalada inuu joogaa shaqooyinna ma laha sidaa darteed waxaan anigu aan ii qorshaysan inaan ku dadaalo waxaan qaban karo inaan dhalinyaro geliyo dhalinyaradu baan gelinaya qofka dhalinyaradu wuxuu u baahan yahay laba shay wuxuu u baahan yahay waxbarasho iyo shaqo marka tabarta aan anigu leeyahay iyo sumcaddaan leeyahay iyo aqoontaan leeyahay iyo xiriirka aan leeyahay oo dhan waxaan adeegsan doonaa inaan ka shaqeeyo dhalinyarada inaan waxbarasho u raadiyo iyo inaan shaqo u raadiyo wixii tabartaya dal iyo dibad intaba inaan waxaan qaban kara meeshaas qabto ayaan focus ka saari doonaa haddii la ilaahdo ani marka waxaan xaditay intaas inaan meeshaas inaan focus ka saaro ayaa xaditay maxaa jira markay mashaakil fara badan jiraan oo aragta mushkilad 1 2 3 4 oo aad waxba ka qaban karin waxaa la doortaa midda haddaad ayada xaliso kuwa kalena ay xalismayaan waxaan aaminsanahay mushkilad dhaqaale haddaan ka shaqeynayo dhalinyarada ka shaqeynaya haddaan mushkilad amni ka shaqeynayo dhalinyarada ka shaqeynaya yani dhalinyarada in fara badan oo amni darro keenaysa oo meelaha dhibaatooyinka qolooyinka wada u biirta xatan shaqalaan baa u geysa waxaa u geysa aqoon la'aan waxaan isleeyahay marka haddii aan aqoon u sameeyo waxaan yarayn karaa crime-ka waxaan yarayn karaa inay aadaan ururada halista ah waxaan yarayn karaa inay tahriibaan waxaan yarayn karaa shaqalaanta marka ana waxaan isleeyahay meesha aan focus ka saari doono oo aan waxa tabartayda gelin doono meeshaas uu yahay ilaahay waxaa aad u mahadsan tahay mudane Hamza Soomaaliya burbur bay soo martay dad badan waxaa la dhahaa markii ay kuraas u tartamayaan kuwa badan dhaqaale raadiyaan iyo nolol fiican qaar baa waxay raadiyaan in ay awood yeeshaan si laga yaabo dad ishayaama markaas inay maaragtay ugu soo celiyaan ama maaragtay ugu dulmiyaan qofku awood u yeesho adigu raadinta kursigan
ma nolol wanaagsan inaad ka raadiso ayaad rabtaa mise inaad dadka u adeegto tarta horta nolol oo anigu nolosha wanaagsan waxaan u aqaanaa oo dibka yar inuu qofku into shaqo haysto ilmihiisa iyo gurigiisa si nabad ah ula joogo subaxdii shaqaysto galabtina imaado masaajidkiisana tago iska cibaadaysto gurigiisana iska joogo hawl yaraan iska shaqaysto businesskiisa iyo reerkiisa iyo cibaadadiisa alle anigu waxaan u aqaanaa horta meesha ugu dhibka yar intaas ahayd intaas anigu iskaga joogo shaqaysta oo maxaan ku dhahaa iska baraadla oo halkaa iska joogo ayaan anigu siyaasadda ayaan imid marka ani waxaan leeyahay goolis intaa ka weyn shaqo iyo shaqadan shaqo waa iska heli karaa waa iska sahlan tahay dhibkan iyo inaad ilmahaagaadan in badan arag iyo reerkaagaada in badan la joogin inaad waxaan gasho weliba siyaasadda soomaaliya oo aan sumcad badnayn runtii oo qofka hadduu si kasta u sumcad badan yahay laga yaaba inay sumcadda lagaga rida xataa mararka qaarkood oo inta badan ugu badan tahay filashada qofka laga filayo aadka u weyn iyo tabarta meesha taalla ayaa waxaa weeye dadka inta fara badan sumcadda ka qaata taas waxaan u geliyo anigu waxaan isleeyahay anigu wax ka weyn intaas ayaan arkayaa anigu waxaa ii muuqataa soomaaliya oo green ah soomaaliya oo petroleum countryga ah soomaaliya oo barwaaqo ah soomaaliya oo aan abaar dadkeedu iyo baahi ayna u dhimanaynin iyo colaad soomaaliya oo nabada oo peaceful ah taasna bilaash inay ku iman karto aniga ma aaminsanayn waxaan aaminsanahay in siyaasadda la galo oo siyaasadda la soco inay tahay soomaaliya waxay ka duntay siyaasadda siyaasad xumi siyaasad wanaagsan baana dhisi karta marka abaad hadafkaas xaqiijisaa unbaa aniga igu jirta aad iyo aad waxaag qofka markuu shacab yahay iyo markuu uu mas-uul yahay isku mid maahan soomaaliya kale inaad ka shaqaysana waxaa weeye aad bay isaga waxaa weeye adag tahay oo duruufo badan baa ku xiran oo weliba amni oo qofka laga yaabo mar walba inuu ku fikirayo goormaa maaragtay gaari wax lagu xiri doonaa goormaa lagu diri doonaa waxaa weeye welwel fara badan inuu ku nool yahay hadda maanta waxaa laga yaabaa inaad tahay nin akademigaha oo waxaa weeye aan ka welwelsanayn amnigiisa welwel ka qabin laakiin haddaad maanta mas-uul noqoto amnigaaga in lagu ilaaliyo in gaarigaaga markaad meel waxaa weeye istaagto la ilaaliyo gaarigii in wax lagu xiray in kale inaad dareen aad noqoto qof mar walba dareen u jooga oo mar walba ku fikiray goorma wax kugu dhici doonaa maxaad uga doorbiday nolosha wanaagsan inaad ku nooshahay inaad ku bedelato nolol noocaas ahaa oo dareen u jooga haddaad rabto inaad aada leedahay riyo weyn dream weyn ood wax weyn ku fikirayso oo dooneyso waxaad inaad xaqiijiso waxaa laga maarmaan inaad sacrifice sameyso waa inaad sacrifice garayso wax badan marka waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rada sidaa darteed waxaa qasabaday inaan wax sacrifice garayo haddaana shaqada sacrifice garaynin haddii aanan nolosha dhibka yar aanan sacrifice garaynin dee waxaan doonayo ma gaarayo waxaan doonayo dadkayguna ma gaarayaan marka anigu waxaan aaminsanahay cid kasta oo iyo dal kasta oo barwaaqoobay oo ay waddan kastaba iska soo qaaday saa u fiiri waxaa jira kuwo usoo gubtay oo u dhintay oo baaba-ay oo waxaa weeye noloshoodii ka tegay oo ciqaabtaas u galay baa jira oo dhibkaas u galay oo naftoodii iyo maalkoodii iyo karaamadoodii iyo sumcadoodii iyo cirdigoodii intaba waxaa waaye horay ayaa jira haddaan kuwaas jiri lahayn qaybta dambe kuwa dambe kumay raaxaysteen looga meebaro kumay raaxaysteen marka aniga waxaan diyaar u ahay sidaan ku jir soomaaliya ku jirta intay kusii jiri lahayd deegaankaygu suu ku jiro intuu kusii jiri lahaa waxaan diyaar u ahay noloshaas macmacaan inaan iskaga tago oo aan sacrifice sameeyo oo aan raadiyo waxaan doonayay saan ku xaqiijin lahaa inaan isku dayo taasaan aniga ka shaqaynayaa turkiga rajab erdogan markuu imaanayay waxaan ogeyn deynta lagu lahaa dalkaas intay leekayd waxaa ogahay dadka
ama askarta ha noqdo ama dadka civilian ka ha noqdo mushaarkoodu wuxuu ahaa waxaan ognahay sumcad xumadi ay ka dhaxlahaayeen Europe iyo caalamka ba waxaan ognahay ee dalkaas meeshu joogay maantana waxa way meeshu joogay inuu deymiyo iska nadiifiyay inuu asagu deyn bixinayo inay jayna iyo Mareykan deyn ka qaadanayaan oo asagii deyn la weydiisanayo ayuu joogaa ee wulal umba waxa way intay ka tageen noloshii macaaneed iyo waxa soo dhan ayay heerkaas gaarsiiyeen wadan kasto oo noocaas noqdo sidaas u aha in India waxa lagu xoreeyay wiilba intuu mariyay iska dhigay oo jid iska fariistay ilisaan ay ku xoroobaysaa ee South Africa waa garanaysa Mandela dhibaatadii gaadhay iska raaxaysan lahaa oo xoolo helay oo wax ka sahleen inaga dalkeen Soomaaliya markii loo yimaado rag fara badan ba boqorro xataa Sayid Maxamed Cabdi Xasan waxa la yiri boqor noqo dalkan boqor lagaaga dhigo boqortooyada dalka xilliga aad u socotay dadkan marka waxaan u baahanahay in wax la sacrifice gareeyo si dadka ka dambeeya ay ilmahaaga iyo kuwa ugu yahay u tahay iyo ahalkaagu si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan ani marka waxaan isleeyahay dad badan oo hawshaas ka shaqeynaya un baan ka mid ahay taas aan doortay hadda way hagaag maasan tahay gabagabada ayaan soo gaarnay su'aalihii ugu dambeeyay ayaan hadda rabaa inaan ku weydiiyo kursiga hadda aad u tartamayso waa markaagii saddexaad hadii aad hesho waad heshay kulleyna qofku markuu tartamayo waxa uu ku fikirayo kursiga waana heli karaa waana waayi karaa laakiin inta badan xoogga wuxuu saaraa siduu u heli lahaa haddii marka aad hesho waabad heshay baan kama soo qaad haddii aad heli weydo oo mar saddexaad aada weydo siyaasadda ma gacmaad ka taagan doontaa mise mar kale oo afraad baa isku dayi doontaa iyo mar shanaad horta siyaasaddu waxaan filayaa inaysan kursi ku eg kursi kuma xidna waan ku jiray siyaasadda aanan kursi nahayn oonoon xildhibaan ahayn ayaan ku jiray xildhibaanku wuxuu fududeeyaa sistamka dowladnimada inuu dadkiisa ku matalo iyo inuu dee influential yahay oo ka influence badan yahay markuu banaanka qof uu joogo saameyn badan yahay laakiin siyaasadda iyo kursiga iskuma xidna siyaasadda ka weyn kursiga marka siyaasadda siyaasi maanaanaya waanan dee waana soo waayi jiray haddaan waayana iyadana siyaasaddii maan sii jiray dadkayga waan u shaqeynayaa sidii aan ugu shaqeyn jiray baan u shaqeyn doonaa hadba meeshii laiga baahdo ayaan uga shaqeyn doonaa haddii laa waa hagaag aad baad u mahadsan tahay su-aasha ugu dambeysa ee aan rabo inaan ku weydiiyo waa lagu doortay xamse cabdi barre wuxuu noqday xildhibaanka san baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aqalka hoose facebooka waxaad kusoo qortay qoraal ama boosti wuxuu dooniba ha noqdo waxaa faallada ama qeybta commentiga soo galay qof soomaaliyeed caybu kuu soo qoray iyo aflagaado waad aragtay maxaad uga jawaabi lahayd qaab noocee ayaad ugu jawaabi lahayd qofka noocaasoo kale ah dee horta hadeerta mahaleecaya hadeerta badda wax qorqoro qaar dadka qaarkood kow iyo laba ah dadka aan badnayn oo iska kaycay way jiraan markii aan doorashada wadayna wayba kasii darnayd ba oo maaragtay dee waxa la isku dhihi jiray waad ka garanaynaa laakiin markii wax laga siyaasadda markaad ku jirta horta in wax lagaa sheego inaad ogolaad adaa soo doontay waa fagaaro wax laiskaga sheego marka qofka mar hadduu siyaasad yimaado wax baa laga sheegaa waa inuu marka koowaad horta taas waan rumaysnay aniga waxbaa laiga sheegaa waa laiga sheegaa ama wax fiican baa laiga sheegay waa lahubaa qaar baa wax fiican iga sheegay qaarna wax xun bay iga sheegayaan taa horta waan ogahay haddii marka wax lagaa sheego oo wax laiga sheego waxaa laga yaabaa inaan ka faa'iidaysto maybe dee qofka dhaliishaada hadduu kuu sheego wax fiican hadday jirto oo qofku dhaliisha kuu sheego waxaa intaad qofka la dagaalami lahayd waxaa fiican inaad adigu isku fooftood horta isweydiiso warxana ma saxba almu sax yahay wax oo deedna aad markaa iska saxdo iska dhici kartaa laakiin hal un baan hubaayo qofka anigu mana waxbana u qori maayo mana caynaayo mana ku colaadinayo waxaan u arkayaa inuu xor yahay fikradiisa inuu cabiray inuu sawirka iga haysto
umban aaminsanahay hadaan fursad u helo oo aan u cadeyn karo inaan sawirka ahayna waan cadeynay waa hagaag su'aasha ugu dambeysa oo iyadana waxa weeye taas ku dhaw adoo xildhibaanaha oo tay qaba oo labisan oo suuqa dhexdiisa maraya oo laga yaabo in ilaala aad wadato qofba baldi biya waxa weeye kugu shubay qaab noocad uga falcelin la qofna waxa soo kala hawlin kaaran wanda waxa arkay in xildhibaanka Soomaaliya oo soo reer Soomaaliya oo garacay waad waad joog iska dhici kartaa bari aadanku wax khalad waa lagu sameyn karaa laakiin waxa fiican qofku markuu iska caadigiisa yahay iyo markuu responsibility ama mas'uul yahay way kala duwan tahay haddii hadduu qofku mas'uul yahay waxa fiican in inuusan waxyaabahaas oo kale inuusan si oo negatively uga jawaabin waxaa dhici karta uu qofkaasi waxbuu sheeganayaa waxa in la xalliyo yacni qofka hadduu wax igu shubo waa igu shubay inaan ogaado taas uu muhiim soo mid ah maxaad igu shubay inaan dhahaa maybe inuu been loo sheegay maybe inaan ka gardarnahayba waa u baahan tahay inaan qofka inaan ka gardarnahay moogtay oo aan deedna gartayda qaato laakiin anigu mas-uul ah oo tay qabo oo xildhibaan hadduu qofku wax igu sameeyo waa inaan iskontrolo taas baa ugu muhiimsan dadna aan weydiiyo qofkaas muxuu igu shubay taas baa ugu muhiimsan inaan ogaado ilaaladii kula socotay qofkii laba dib la u qabteen maadaama iyagu ay ku yaalnayeen adigu dee maadaama aad xildhibaan tahay waxa laga yaaba inaad gacan qaadi karin haddiiba ay laba dib la u qabteen qofkii asal iyo baar qabteen waxa uu dhici karta ilaaladu in maadaama xildhibaanka ilaalinayeen biyo lagu shubay in waxa weeye ay markaas qofkii ay dhibaato u geystaan ma ka daaya oo qofka daaya ayaad oran lahayd mise waxa weeye ku wada ayaad oran lahayd may waa inay ka daaya yani waa sanshi ilaaladu dee haddii waa inay amni iga marqaataan haddii aniga ilaalinayaan marka ani waxaan aaminsanahayba waa fursad qofka waxyaabahaas oo kale hadday soo maraan waxay fursad u tahay asaga sumcadiis waxay fursad u tahay in ay dadka shacabkiisu inay ogaadaan qofkaas waa kuma marka waxa ugu fiican qofkaas chaniska u haysta waxa weeye qofkii saas u sameeyey inuu wanaag ugu bedelo oo ay gaarto inay saaxiibaan oo qofkii obology bixiyey marka dambe haddii uu asagu gardaran yahay haddii laga gardaran yahayna oo dee asagu u gardaran yahay inuu qofkii uu janis u helo inuu gardaradii hadduu ogaa iyo hadduusan ogeynba inuu garbaxo marka waxaan aaminsanahay waa fursad qofka asaga u soo hoyin karta sumcad iyo karaamo iyo wanaag iyo dadkiisu inay arkaan inuu qof fiican yahay dad maasan tahay su'aalahan dambe iskayar kaftanku ayaa waxay ahaayeen su'aalo aan doonayo umbal dareenka iyo qaabka aad uga falcelin lahayd haddii ay ku qabsadaan dhacdooyin noocaas oo kale iyo kuwa lamid a oo aad kaa mahadcelinaya dabadayaal aad buu mahadsan yahay waxa uu ahaa mudane xamse cabdi barre gudoomiyihii guddiga doorashooyinka jubbaland doorashadii 2019 haddana ah musharax xildhibaan baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waraysiga uu naga aqbalay iyo waqtigiisa uu na siiyey waa uu ku mahadsan yahay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.